kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaal guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamo lagu xalinayo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada hargeysa kulamo ayaa albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda somaliland iyo weliba xisbiga mucaaradka ee wadani wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen inay la wareegeen qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliland, haddaba waa kuwee deegaanadaasi? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka tiknoolojiyadda. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid ah xubnaha labada gole, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey kororka miisaaniyadda dowladda Puntland sanadkii ugu horreeyey abid oo ah aad u daran, isla markaana miisaaniyadda sanadkan ay tahay mid aad u fara badan, kana badan kuwii hore. Haddaba barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo garowga ku qabtay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan marowda koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay kulan lagu horumarinayo fatahaadaha saameynta ay ka yeesheen. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Seattle ee dalkaasi Mareykanka. Gurmad ayay ka wadaa marwada, haddaba halkee buu gaarsiisan yahay gurmadka halkaa ka socda? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube ka shabeelle TV. waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay sida hordhacna aad ku daawanayseen barnaamijkeena diiradda shabeelle. Kulamo lagu xalinayo xiisadda siyaasadeed ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka aloosneed Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka bilowday kulamo lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo weliba madaxda sare ee Soomaaliland, kaas oo qalqal siyaasadeed ku abuuray Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbi mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaha Cirre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo madaxda xisbiga u cid ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland, kaas oo looga hadlayay sidii lagu gaari lahaa khilaafka hadda ka jira xal. Xubnaha ka qayb galay kulankaasi waxa ay sheegeen in ay qalad tahay tallaabada xukuumadda ku joojisay isku soo bax xisbiga uu dhigayay, sidoo kalena kula wareegtay xarumaha guud ee xisbiga. waxaa kaloo kulankan lagu cambaareeyey xariga xukuumadda Soomaaliland ee guusatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ay ka mid yihiin xogayaha guud, afhayeenkii xisbigaasi, mas-uuliyiinta gobollada qaarkood. Ugu dambeyn saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in xisbiyada ay la kulmaan culimada ku nool Hargeysa iyo ganacsatada si ay door uga qaataan xalinta khilaafaadka. maalin ka hor markii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaha Cirre uu ku dhawaaqay inuu isku soo baxa uu iclaamiyey ayaa waxaa xasaarad kala duwan ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan Soomaaliland. hadda waxna la daawataa markii xukuumadda Soomaaliland iskuristaa ay ku samaysay banaanbaxa uu doonayo in xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka dhigo magaalada Hargeysa. ka hadlaya waa xaruntii xisbiga wadani nasiib darro saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan
شغالي كشغيني كوي مسحيي كوي حفيزي شوقي بولا قدريري إما كسن بضع أيانو كوني محفيزكا إنك صور رصاص فربضان وحان أشيغي شعبي كثير سومالي لان إن حسبي وطني هي حسبي هذا كلمة ودستور كوفة صحي يشروع ضد الكوبا إن يسوي مادان كولن إن يسوي مادان حفيس يدودة إن الشعب قال الله هضلان إن التاجر يشوف الله هضلان إذا ماذا بوليسك وحنا سوي شيء دينا يروح واجب كود يعني مواطنين تنا بتقليل ضياع ليه مواطنين تهلكن تمية يا حساس تقولي ديا وهيكم بديهين مواطنين تواجب كود السوق ويا إن نبتقليل ضياع ليه وحنو كلاش غين دونا نبضه وحنو حقول لنا هاي حزب سياسي أو أجندة سياسية له ودل كان هرم مركي سيجن نبي دي سبكة شغينة يعني من هاي مركز تغييرية شيء ذي لأن قرسينو أهداف تحس بيجان حقول لنا هاي إن أنا أور هنا أنا حقول لنا هاي وحن إيش يجي يا دمان ما ملا ذا قبلا ذا حس بيجا شنطة هراينا إن يسوي ما دان حد في السيدو ده يعني هل كان نبادنا مالي والبحق بانو لانه ما توقنا ماها برهينا وانو يمانا إنا قبل الله دمنا ويسو يمانا إيان حفيسي دو دي سو يمانا إيان سومال الله هنو راتو ديكتاتر قو هنو ديكتاتر يالي مينو شرحي قال لغو تو يالي مينو دورو شلاهي يالي مينو haddii markii tir yar oo dibad baxayaal ah oo taageersan xisbiga mucaaradka wadani ee magaalada Hargeysa isugu soo bixeen ayaa waxa ka hadlay laamaha amaanka ee maamulkaasi taliyaha booliska maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay qasaaraha ka dhashay banaanbaxaasi ee xisbiga wadani ay dhigeen shirkan jiraaydeen qabanay waxay ujeedadiisu daaran tahay arin aanu shalay ta ka hadlay oo nabadgelyada ku saabsan oo sidii aan uga hadalay aan loo fulinin shalayto 17kii bisha November 2019ka gudoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ummada reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka ee taageera taageerayaashiisa ama ummada reer Soomaaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaara taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara maadaama aanu nabadgelyada mas'uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayay oo laga dhaadhicinayay sharci darra jirta marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay dadka waanu la hadalay waxaanu ku nidhi ummadu iyo isu imanay annagoo mas'uuliyadda nabadgelyada aan farayso waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno waxa la isugu iman karaa qurin ay tahay mudaharaad marka la sameeyo ama ummadi abaabul sameeyayso in sharci ummad bayna hay qarana in sharci loo soo sameeysto tii saaka markuu ay tahay sideed iyo barki gudoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii ciidankii boolisku markay la hadleen ilaahan ka joogso meesha iyo waxa sameyn wuu diiday gacmaha isqabsadeen ummad iyo dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay intay gacmaha isqabsadeen ay saf ballaaran galeen oo ummadii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay askartii ba jiray askartii iyadoo dhowreysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay taliyihii qaybta bariga ee goobta joogay toogtay
مرخات يالبي لذي ووحعد سيدا ساد بدنو قدي خوغالا سيقيدت كيسي إيوضو الشرعي قال لنورا يو أسكرتي فراب بندي دميش جوكتي ومي جوابين ونكا واح تلابا إيو رساس دونو ومي جوابين وقرانينا مقعيسا والله لحساب تمي دونا وحال مركا وشيغي يا عيد كستا او نبت قليادة دانيسا إيو مد ريرسو مال لانبا وحي ساك هالكا كدعي وحجرا أسكري كلا أرداوعة أرداق حلالا دعي oo gruubka isaga la socda la dhacay oo aan talaabo qaadin oo imi ka dhaqtarka yaala wixii nabad galiyay darar ku saabsan ee saaka halka ka dhacay aanu ka digna shalayto ee rasaasta dhacdaya ee askarta wax lagu dhuftay ee buuqa halka ka dhacay waxa ka mas'uul gudoomiyaha xisbiga isagaana ka jawaabi doona inkaasina wuxuu ahaa sareeyo maxamed aadan sadaq oo ah taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland dhinaca kalena wali waxa ku jira arimaha Soomaaliland al shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in la wareegeen deegaano ka tirsan Soomaaliland urka al shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen in si rasmi ah ula wareegeen deegaano ka tirsan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag oo dhawaan la sheegay in lagu arkay xoogagaasi warbixintan oo ay ku shaaciyeen bogag ay ku leeyihiin internetka ayay ciwaan uga dhigeen al shabaab oo qabsatay deegaankii ugu horeeyay ee istaraatiijiyad ka tirsan Soomaaliland sidoo kale waxa ka soo muuqday sawirro ay ku sheegayaan dagaalmayaal iga u dagaalamo oo gudaha u soo galaya deegaanadaasi afeenka dhinaca howlgalada u qaabilsan al shabaab Cabdiciis Muscab ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka gacan maroodi oo ka tirsan gobolka Sanaag saraakiisha amaanka gobolka ayaa dhawaan warbaahinta u sheegay in ay tahay markii ugu horeysay oo deegaano lagu arko dagaalamaya al-shabaab ka tirsan oo la sheegay inay ka talaabeen dhinaca buuraha Golis ee gobolka Bari majl ila hadba xawar ah oo ka soo saareen Soomaaliland war ku saabsan la wareegida al-shabaab ee sheegtay in la wareegeen qayb ka mid ah Soomaaliland idona wixii ku soo kordho arintan aad ku daawan doontaan barnaamijyada inay wararkana soo aadan wili waxa daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay miisaaniyadda ee golaha wasiirada ee maamulkaasi ay meel mariyeen idona maanta xilibanada baarlamaanka ee maamulkaasi la horgeeyay miisaaniyadaasi haddii waxaan la daawatay marka hore codka wasiirka maaliyadda oo shijira id ugu qabtay warbaahinta gudaha magaalada Garoow isla markaana ka warbixinaya markii uu soo ilaaday kulanka golaha shacabka ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo maanta uu horgeeyay miisaaniyadda 2020ka salaynu sallallahu ala nabiyina muhammad sallallahu alayhi wasallam saaka oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11 2019 waxaan baarlamaanka Puntland horgeeyay miisaaniyadii 2020 miisaaniyaddaas waxay ka koobnay 346,416,000 dadka yaqaana sida loo sameeyo miisaaniyadaha way garanayaan miisaaniyaddan waxa ay tahay laakiin dadka Facebook iyo aqoon yaridu hayso waa la yaabay yani odoroska miisaaniyadda waxa weeye waxa dalka soo geli lahaa dakhli waxa loo odorsay dalka waxa dakhli soo geli lahaa ama gudaha noqoto ama dibadda noqoto miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay wax alla wixiina soo geli lahaa Puntland oo miisaaniyadda dawladda lagu daray ama laga helo tan miisaaniyadda gudaha laga maleeynaayo waxa weeye 93,466,666 miisaaniyadda dawladda hoose waa 6,984,516 deeqaha ka imaanaya dawladda federaalka waa 2,500,000 mashaariicda bangiga adduunku waa 20,600,793,793 deeqaha laga fuliyay dawladaha dibadda waa 2,000,000 mashaariicda qaramada midoobay 1,128,836,350 hay'adaha caalamiga
بقول يتدوى مليون سجال بقول كنتوني أفر سديد بقول صدني أفر معنى هذا واحد ويا دخل يلا هو مليون يبوط لنا الله بكون يلا بعثنا دمان جدها يدي بدأ أنت عن كهرينه ميسان إذا هدون كنا واحد كسر لسنين عم الدولة واحد كسر لسنين واحد ذلك سهلي أما جدها كهلو أما بنان كهلو برلمان كواحد كده شيء إن هدي لهاي إنه وإن الله جرنا يعني مدة بنرك ويالو سوي شوقي بتشري سيد ميسان إذا الله سمي نوع الله سمي وجرنا يعني وحن برلمان كرتشين إن أنا سحيان شعب كبدلا إنه وحن وباقينا لعقت كقرن إن عشورها بحيانين إن عشورها قرب نقصيان أو عشورها كر قايدو أنا قلش قيان أو أي نفسه لأنين ميسانية دا ودرس كذا إن أنه قرن مشهدي. وزير لكن آخر تبر وقت دوتيه أنا كبرنا أبدا كبرنا ضد سواشة سويدين يعني حق بتوازن. ضد سواشة سويدين يعني واحد ميسانية ذها سيد الله سمي يوبان وسمينا. وحن هذا كأن يحير كي كدغن كميسانية ذا يو ميسانية دي. معنى هذا واحد ويا مركي هراء واحد لسوق الدين شري أوكلية واحد جودها على جربه. لكن هذا واحد لسمي يي أو العصرية يي دمان بطلان واحد داخل السوق جريا. إن ميسانية ذا دورة الودر سيدوك أو كلا أي تهاي كلا. مركا. ميسانية سمارك ولا بيكلوا صحويه سومالي مساندة وكلو ده لكن العجها هني والعجها لما لين يو الحقيقي إني بدلنا سوق له يعني ولا غيابه بدن وعنا كده نبكيه دولة ده هوسا يا مركي أوريسي كصوت دهن بلاك فافاي دولة ده هوسا وكصوت درني برنامج كواحد كصوت حنام في السك وزارة ده بكصوت حرمان لما أنتوا ندخل جودو وهو مرة يا ميسانية ده وأنا لقو صوت دري كذا دي ملا انت انا ده هي هي لعجها لقى في لين كي مادان سد قوة ذيقها عالمية قوة دولة فدرال كه ما بنك دولة سومر يعني وين كم مملة قريب واحد شدائن بنك دولة سومر يعني قريب من واحد سومر يعني سيستم كله حري أو دولة مر ولا دولة واحد وقانا يسا دخل يا سوق ولا يدخل كدمانتيس فما سنتي إن كاسين وحواها وزير كمالية ده مامور كبدلان أو كور بحنا يا ميسانية ده قلها وزير ده سواء سيحيا إسلام كان هذا اللي هرجي حبناها وكيل ده مامور كبدلان هذا إحنا ده وتان كلن كي لو أنسحنا يا ميسانية ده أو حبناها قلها وزير ده مامور كبدلان وحنا شيل قدو من يي بدو حنا مامور كاسي سعيد عبد الله دني الدبا وح كهلا إسلام كان كفافين كبحية كلن كاسي أفينك دنك ورباهنت مدعتوية مامولك بلان بسم الله الرحمن الرحيم وسيدادي طبان كنوفمبر لبادكون يستقالي طبان نشيرك قولها وزيرة دولة بنتلان يتدوبان الله يا قبصومي وحاشير قدوميي مدحوينها دولة بنتلان مدني سعيد عبد الله الدني يدو قوبتوغها مدحوين كوحيقينك دولة مدني أحمد علمي عثمان كراش شركة يا وحلاقة هذلي جودها نملك بنتلان يميسانية دا الدولة دا السنة كلها بدها تكون يلا بعتنك إن حالة جودة أملك بنتلان يا لقى هذلي يقشياشة لجهر مرينا يا أملك بنتلان إن كديمنا وحلاقة بيو أنتي سبنا شركة لقى هذلي ميسانية دا الدولة دا السنة كلها بدها تكون يلا بعتنك إن وزارة دا مالية دا الدولة دا بنتلان يا جلها أسوأ جود بس ميسانية دا السنة كا ضاد يفقين كديب وجلوه أنسحية تاسي أردن صدح بقول أفرتن يلح مليون أفر بقول لح طبعاً كن بقول كنتن يسديد دولار ميسانية دا وحيابها كتيرة وحكم دا إن بقول كي بصدح طبعاً لوجو ترم جري هرمارين تاج قبل دا كابياش دقالها أو يكمل ديهن لسمياش يعتير كودوين كا سيدو كلا وح ميزانية دا كتيرة وقندل لسمي صندوق هرمارين تاج دنيرة دا وحوين كعف عي جودهان دنيرة دا بنتلان ميسانية دا سيدو كلا وح قندكلا إن هؤلاء وهرموه ده لغو هرمارين دانه ميسانية ده وحاي قندل لغو سيادية سنة كا ديمقراطيين تبنت لان يهرجلين تيدا من دعم كحسبية ده بدن إنه أكسون إن دولة ده نيتايتي يجوه رئيسي ومدة دواب بلاد كو مقعودة إن جد ده دولة شو ينكا بنت لان أو إسا يدنا تطبعات كان أنسيين قلها وكيل ده الدولة ده بنت لان قندا أي لوسمي وميسانية ده وشرا وحيابها كلا ميزانية ده كحسن وحكم ده إن لسوس سيادية هيد عصب أو أه هيد فرسما ده جعنتا الدولة ده بنتلان تاسي أو ينا قندا لوسمي سي الله مريو حرفة ده دنيرة ده غير بنتلان أو المستقبل ونعكسن ويا شان دنيرة ده
waxa qondol loo siyaadiyay arrimaha bulshada si gaar ah caafimaadka biyaha iyo deegaanka sidoo kale waxa xusid mudan in miisaaniyadda ay waxbarashada ugu jirto 108 si hore loogu qaado loona tayeeyo waxbarashada ardayda reer Puntland wasiirka maaliyadda ee Puntland mudan ee Xasan Shiraab Abgal ayaa markii ansixintu dhacday oo golaha wasiirada ansixiyeen miisaaniyadda wasaaradda ay soo gudbisay waxa uu ka mahadceliyay ansixinta isagoo sidoo kale rajeeyay in miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dawladda Puntland ay u gudbinayaan golaha wakiilada ee dawladda Puntland oo ka rajeynayo inay ansixiyaan sida warkeena iyo barnaamijyada aad ku daawanayseen ba ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka qayb ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ganacsato iyo qaybaha kala duwan bulshada ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen kulanka tiknoolajiyada oo ah shir caalami ah isla markaana looga hadlay qaabka Soomaaliya tiknoolajiyada loo horumarin karo Muqdisho ayuu ka furmay haddii waxaan daawataan khudbad in ay badan taabanayso halka uu ka jeediyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamuud Qadar Guleed joojinaya buuqa waxaynu isugu nimid inaynu kala faa'iidaysano isdhegaysano xigmadda iyo aqoonta idinku duugan aynu ka faa'iidaysano dawladduna ay ka faa'iidaysato ugu horreyn waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada wasiirka kalluumeysiga wasiirka beeraha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xildhibaan sekeriye ganacsatada iyo marti sharafta kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee shirkan ka soo qayb gashay qabanqaabiyayaasha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hadday tahay shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha kaleba in maanta aynu isugu nimaadno shirkan sannadkii labaad soo maaha ee Muqdisho Tech Summit waxaan filayaa ciwaanka ama ujeeddada ama halku dhiga maantu waxa weeye dhalinyarada iyo doorka ay ku leedahay sidii xulul midh dhal ah loogu heli lahaa ummadda Soomaaliyeed dalkeena ugu heli lahayn cududa dhalinyarada inagoo ka faa'iideysanayna kana faa'iideysanayna tiknoolajiga iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada casriga ah waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada labaad ee shir madaxeedka Muqdisho Tech Summit ama shir madaxeedka tiknoolajiyada ee Muqdisho hal abuurka dhalinyaradu waa muhiim dhalinyaradu maanta dhalinyaro ismaqla aynu ismaqalno marfash lagu qaylo ayaa koone iyo koone dadku ka sheekaystaan oo buuq iyo yulqan baa dhaca inna qoladii marfashka waxay u bixisay cida galo isdhegayso marka ayaanay naga noqon cida galo isdhegayso aynu isdhegaysanno aan ismaqalno waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii mar labaad qabanqaabiyayaasha shirka waxaan doonayaa fursadan inaan uga faa'iideysto inaan u hambalyeeyo sanadka labaad ee isu imaatinka iyo tiknoolajiyada iyo Muqdisho waxaan u tacsiyadeynayaa allah u naxariistay khaalid iyo dhalinyaradii inagaga dhimatay ilaa sanadkii hore markii shirkan oo kale aynu isu nimid waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto inuu jannadii firdowse ka waraabiyo oo uu ka abaalmariyo gacmaha ka xaqda daran ee dilay dhalinyaradu waa cududa iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna maanta 107 iyo 107 ku dhowaad shacabweynaha Soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhalinyaro taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo weyn bay leedahay Soomaaliya mustaqbal bay leedahay Soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto cudud ay ku dhiirato oo ay ku yididiiloto oo ay dheer tahay dunida inteeda kale
siyaasada dawladda iyo aragtida madaxweynaheena ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadu waxa weeye in la abuuro siyaasadii iyo shuruucdii suurtagelin lahaa dhalinyaradu inay muruqooda maalaan, inay maskaxdooda maalaan, inay isku tiirsadaan, inay kaga baxaan fikirka ah aragtida qaldan ee wax duminaysa, aragtida qaldan ee dib inoo celinaysa, aragtida qaldan ee nabaabinaysa, kuna beddelaan aragtida saxda ah ee toosan oo ay ka mid tahay tamaanta aynu isugu nimid shirkado Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo cududeeya ra'yiga iyo fikirka isu geeyey in ay maanta dhaqaajiyaan buuro, intaasoo dhalinyaro isu timaado fikir iyo maskax curiyaan, kaga hadlaan mawaadiic muhiim ah oo dalkeenna faa'iido u leh, hama ha ahaato hal abuurka iyo doorka dhalinyaradu ku leedahay wax soo saarka, kalluumaysiga iyo beeraha hadday tahay, isbeddelka cimilada oo innagu aynu u nugulnahay Soomaaliya mar walbana daadad intaay oo u roobdo daadad fatahayo dalagii baabinaya, wax soo saarkii baabinaya, dadkii barakicinaya, iyo haddana marka ay roobabkii naga tagaana abaaro ba'an oo inagu dhufta oo ina gaarsiinaya macaluul, iyo in aan dadku u nuglaado oo u adkaysan kari waayo. Xaaladaha noocaasa inaan maskaxda tuujinno oo aynu ka fikirno sideebaa looga bixi karaa, sideebaynu uga gaashaaman karnaa, waa wax aada muhiim u ah. Weeyaan dhalinyaraduna door weyn bay ku leedahay inay tiraadalkeenna aan u sara kacno, aanu si taagno inaan manaafacaadka kala duwan ee kalluumaysi leh, ee beera leh, ee macaadin leh, ee wax soo saar leh, ee aqoon leh, aynu innagu ka faa'iidaysanno, maskaxdeenna wax kaga qabanno, iyo inaynu u caqli celinno dhalinyarada la khalday ee aragtida khaldan ee lasoo waariday, diinteenna salka iyo raadkaba ku lahayn, ee lagu khalday, lagu jahwareeriyey, ee naftooda halligaaya inaad la doodaan waddada saxda ahna ku soo ridaan. Marka dhalinyaro dalka idinka iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idin sii taalla, waayo kontonka ama lixdanka ama boqolka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya cudud iyo maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan si aynu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsanaa, horumarna u gaadhnaa. Waxaynu ku jirnaa weliba dhalinyarada haddu dunidii koone ilaa koone maanta tiknolojigu waa fududeeyey, waxaad tihiin generation.com, shirkadaha isgaarsiintu waa ku mahadsan yihiin, iyo tiknolojiga cusub ee maanta aynu haysano ee kuu suurtagelinaya adigoo xamar jooga inaad New York u dirto baaq, ama hadda aad is arki kartaan walaalka ama ehelkii noo jooga ama warka ka soo baxay inaydun kaga faa'iidaysan kartaan. Dhalinyaradu waxay door kaloo muhiima ku leeyihiin sal u dhigidda hay-adaha dalka, siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota oo aan filayo sanadkan sanadkiisa. Halka maanta saddexda mawduuc ee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku filaansho cunto in la helo, maalgashiga iyo wax soo saarka dhalinyarada iyo shaqo abuurka, inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020, sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah, doorka dhalinyaraduna muxuu yahay? Cir taraaray rag waa toli karaa taake labadii, haddaad maskaxda maanta isu geysaan 2020 idinkaa iskale madaxweyne dhalinyaraha soo saari kartaan, waxaa soo saari kartaan in aydin xoojisaan aragtida cusub ee madaxweynaheenna, isku tashataan. Marka fikirka aan isku biirino dhalinyaro haddaad tihiin, aynu u jihaysanno inaynu nidhaa mustaqbalku muxuu yahay, wixii shalay aanu iska ilowno, waxa maanta taagan sideynu wax uga qabannaa, mustaqbalka maxaa inagaga meel yaalla, xaggeynu u soconnaa? Doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar, waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa iyo shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro. Xisbigii weynaa ee dowladdana hamoogaanina waa soo socdaa. Faraskii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan muxuu ahaa? Xamaro ee ugu wanaagsanaa. Xil haddaad doonaysa xamaraag joog, xarraga haddaad doonaysa xamaraag joog, xoolo haddaad doonaysa xamaraag joog, xila haddaad doonaysa xamaraag joog. Xisbiga dowladda ag jooga dhalinyaro hamoogaanina hawdaymo la'aanina. Dhalintii waddanka iyo dhulkaanu naho inaanu dhalaniyo, inaanu dhimanno, maantaan waxba nooga dhaxayn. Shirweynaha Muqdisho ee teknolojiyada ee sanadkiisii labaad aynu galnay, ha guulaysto ummadda Soomaaliyeed, ha guulaysato shacabnaha Soomaaliyeed dhammaan, ha guulaystaan
دولت نبود این نهاد که تو هگولی است دلیر تسامالی نه هگولی است شروع این هنی سر رسمی ای نوگو فریه و مهد سنتین و سلام علیکم و رحمت الله و برکات. haga ka inda wadiyal in kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane mahdi maxamuud gulad qadar oo khudbad ka jeedinaya furitaanka shirka tiknoolajiyada oo muqdisho ka furmay qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkeena dirada shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafay hadii ugu daalacan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook ga youtube ka shabeelle tv waana kuma santiin daawashada barnaamijkeena dirada shabeelle